digniintii ugu cuslayd ayay Soomaaliland dul dhigay siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sool kuwaasi oo shuruudo adag ku xiray kasimida haashaha xukuumadda madaxweyne Biixi iyo joogitaanka magaalada Hargeysa dhinaca kalena Cabdi Rasaa Khaliif Ahmed ayaa waxa uu ku dedaalayaa inaan gudoomiyaha golaha wakiilada noqon mas'uul ka soo jeeda gobolka Sool warbixinteennana ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay kulanno isdaba joog ah oo maalmihii ugu dambeeyay uga socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Sool ayaa waxa ka soo baxay go'aamo ay ku bidaysan yihiin kuwaasi oo ay Soomaaliland shuruudo adag ku hordhigayaan iyo sidoo oo kale qodobbo ay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool doonayaan inay nabadgelyadeedii iyo xasiloonideedii dib ugu soo celiyaan wada tashiyadatan oo ilaa iyo hadda ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa qodobka u horeeya Soomaaliland lagu hordhigay shuruud adag waxana ay sheegeen dhamaan ba mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool in gudoomiyaha golaha wakiilada uu noqdo Yaasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon oo hore ugu tartamay hase yeeshee uu kaga reeyay Cabdi Rasaa Khaliif Ahmed labadii 2022kii imikana u xusul duubaya jagadaasi mar kale inuu hanto isagoo dadaal iyo juhdi fara badan ku bixinayay muddooyinkii ugu dambeeyay xiisadda magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool sidii loo soo gabagabeyn lahaa mas'uulka kan ay uqteen siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sool ayaa waxa uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana uu ka soo gaaray guulo wax ku ool ah aqoonsiga Soomaaliland ay raadinaysay 27 sanadood ee ugu dambeeyayna waxa uu gaarsiiyay meelo sarsare kuwaasi oo wadamo cusub oo Soomaaliland xiriir la yeeshayna ay jireen kuwaasi oo kaalin muhiim ah waqtigan xaadirka ah ka ciyaaraya horumarka iyo xasiloonida jamhuuriyadda siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sool barigiisa ayaa waxa ay ballan qaadeen haddii ay taasi dhici weydo inay dhammaan xilka iska wada casilayaan inta xilka haysa ayna israaci doonaan oo si wada jira Soomaaliland uga baxayaan waxay intaasi ku dareen kursiga golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyihiisa in laga leeyahay gobolka Sool marna bana aanu ka tegi karin oo saami qaybsi ahaan ay arrintaasi u heleen sidoo kale aanu kursigani ahayn mid furan oo cid waliba u tartami karto oo gudaha Soomaaliland joogta siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda bariga gobolka Sool ee ku sugan Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kalena xilalka kala duwan ka haya ayaa waxa ay sheegeen inay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool iska xaadirin doonaan waxana ay ballan qaadeen inay nabadgelyadeedii iyo xasiloonideedii sida ugu dhaqsaha badan u soo celin doonaan iyagoo ciidamada huwanta ah iyo isbaahaysiga bariga Sool ee magaaladaasi gacanta ku haya imikana ka saari doona hase yeeshee waa haddii ay dhacdo in gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland loo doorto Mr. Faratoon oo iminka ah xildhibaan golahaasi ka tirsan muddooyinkii ugu dambeysayna dadaal ku bixinayay sidii xiisadani u dhammaan lahayd wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.